يا سيدان أقول لك إدريس العبدي قفل بقف بودوش كسارة يا أو ليه هبل باك كدن بي مد وحو ليه بلايا كدن بي سي مدنا وحو سي شغي يا واح انتا كسي بضن سو مالي ووي وعلطي ووحي كان نحضي نبر ككويا إدريس لي هدا بحكنا ما استران إدريس لي عدة سيدان أقول شيء مقال كان قديس عدية ديب كان دعاي ورون يهي وحان إلهي قبري يا إدريس العبدي وصدق دق إن شاء الله عافمات كسيو ilaahayna u boogo dhayo cidi ka dambeysay dulmigaan i dhaawac aan loo geysteyna ay cadaalada mari doonto kuwa waxay iska leeyihiin samiixa iyo gabdhay isdagaaleen sidaas ayaa loo galay kuwa waxay leeyihiin gabar jecleed oo uu diiday ayaa sidaas u gashay kuwa waxay leeyihiinba maalmahan sii kee sidaan u galay oo aanan joogin waddanka Kenya iyo meel u dhowba السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضيال دوني دا ملوال بوات كجوك تان كسو دوادا ادنا چنال يا موغال كالي او حيسي بادن او كسابسن نيب لوغيس تي إدريس العبدي سيدا السابر كالكان ادي كاقم موغدو إدريس العبدي وحا كم موغدن نبر آد وحوغن او وجيغ اي قيب تك سري مدحا سومالدو وحا اسوي دين ايان قفك او نقون كرا قفك نباتدان اوغيس تي waxaa la socotiin daawadayaal in muddooyinkii ugu dambeeyay baraha bulshada isqabqabsi aad u xoogan u ka jiray qof walbana qof buu ku tuurayaa laakiin wixii dhabta ay jiro ilaahay baa naga og laakiin waxaan idin hayaa anigu 99% cid ka dambeysay sababta waxa ay tahay iyo sheekooyin kale aad u fara badan waxaan u kala qaadi doonaa barnaamijkan saddex dhinac oo saddexda dhinac baa aan u soo gudbin doono qaab si sax ah kadib wareysiyo dhowr aan la sameeyey oo aan la xiriir la sameeyey dad ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Idriis Cabdi deegaan ahaan waxa uu ka soo jeedaa dhanka iyo jigjiga laakiin waxa uu baasaboor ka haystaa Australia. Dhawaan waxa uu tagay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya oo u macaatay isla markaana uu jecleystay in badan inuu joogo. Xilliyada waxaa jiray in xan ay baraha bulshada wareegaysay ku aadanaa Idriis la samiix uu guursan rabaa iyo waxyaabo la mid ah. Laakiin arrimahaas oo idil markii ugu dambeeyay waxay marayeen meelo ay dadku oo idil tuhmeen. Haddaba yaan sheekada idinku daalinaan u imaado Idriis le maxaa ku dhacay yaa sidaan u galay cadaynta rasmiga ee lahaa maxay tahay intaan sheekada saxda ah idiin soo gudbinin oo saddexda dhinac aan u qaadayo waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaal yar oo intii Idriis le la dhayayay. Inta Idriis le la dhayayay muuqaal yar oo laga soo duubay khaasatan iyadoo live lagu jirayba bal ila daawo waa ka. Thank you.
muuqaalkaas aad daawateen su'aalo badan ayaa ku jiro laakiin waxaan haddana idin tusinayaa sida horey aad u aragteen markii dhayidii ay dhamaatay kadib sabir la soo bandhigay baraha bulshada lagu soo bandhigay sida xaalku diris loo ahaa bal waa ka ila daawo dibkan la sheegay inuu ku dhacay dirisli saddex nooc ayaan u kala qaadayaa midda koowaad dibkan dirisli ku dhacay wejigiisa sidaasi ka dhigay waxa uu yahay boqolkiiba konton sidaa ay dad aad iyo aad u fiiriya ay sheegeen boqolkiiba konton inuu yahay arrin looga gol leeyahay in lagu sameeyo ruwaayad ama barankii boqolkiiba konton dadku intaa bay cadeeyeen sababtu waan idin raacinayaa bal sheekada kale aan dhameeyo sidoo kale boqolkiiba konton kale ayaa soo haray boqolkiiba konton kale waxaa jawaabo ka bixinayay dadweynaha kuwa waxay iska leeyihiin samiixa iyo gabdha isdagaaleen sidaasi ayaa loo galay kuwa waxay leeyihiin gabar jecleed oo uu diiday ayaa sidaas u gashay kuwa waxayba leeyihiinba maalmahan ckas haysteene ckas sidaan u galay oo aanan joogin waddanka kenya iyo meel u dhowba marka qontankaas kale waxaan siiyey dadweynaha iyagu siday doonaan u hadlo laakiin boqolkiiba kontanka aan usoo laabta arrimaha ku aadan in boqolkiiba konton sheekadan ay tahay mid barankii ama mid ruwaayad lagu sameynayo oo qaabkaasi ay u adeegsan rabaan caddaynta rasmiga ayaan idin siinayaa marka oo aad si toos u fahmi doonto kow si fiican u fiiri muuqaalkaas muuqaalkaas markaad si fiican u eegtid waxaa caddayn kuugu filan in qof la dhigayo life laga duubayo kow macquul maaha sababtoo ah nin caana dadku ay jecel yihiin oo intaa iyo intaa jeexan qofna life lama soo hor fariisteen oo waxaa dhici lahayd inay dadko dhan isku dhex dardarsamaan kowa qodobka labaad oo aan rabo inidin kugu caddeeyo dirisle dhaawiciisa markii la dhayeeyo dharka uu watay waa kii markii dadku ay leeyihiin waa kii lagula dhaawacay hal dhiiga kama muuqda hal dhiig ah dirisle dharka uu wato kama muuqdo suuragalna ma noqon karayn markii dhaawaca uu ku dhacay kadib in dharka laga bedelo oo asoo dharkiisa dhiig lahayn la geeyay xitaa dhibacyo way lahaa lahaayeen qodobka saddexaad waxaad fiirisaa qaybta kore ee nabarka la dhayayo markii hoos la dhayayo qaybta kore bal eeg qaybta kore waxaa sharci ah laba nooc ayaa jirto sharci ah waxaa la yidhaahdaa mid sajrin oo wax tulliin waaye cengeriya qofka lagu talaa si loo joojiyo dhiigga baxaya dhiigga laba nooc ayaa loo kala qeybiyaa hemorrhage waxaa la yidhahdaa dhiigga gudaha ku baxa kan outerkana magac kale ayuu leeyahay ma jiro dhiig qaybta kore ee dhaymada hoose inta la wado dhiig kor ka soo baxaya ma jiro okay anuu qaadano in sharciga ama tadawurka la gaaray qofka markuu dhaawacmo haddeer waxaa la saaraa ama la mariyaa koolo loogu talagalay jirka ibni aadanka oo koolo bir annaga aan uqaana laakiin iyada nooc kale ah oo meesha ee isku qabanayso sidaa ay tahay xitaa meesha waxaa dhici lahaa in geesaha uu dhiig ka soo baxo nabar kastoo la dhayo sharci uu leeyahay ayaa jira oo ah in la daboolo si aanay u galin jermis bacteria ama virus si aan u galno meesha aysan usii fashfashin in la daboolo ayaa sharci ah waxaa caddayn kale kugu filan qaybta kale ee la dhayayo iyadoo la dhayayay ayaa lagu sii daboolayaa faashad bandage ayaa lagu sii daboolayaa oo waxba lagama arkayo intaasna markaa kasoo gudubtiin bal sawirkan fiiriya waa sawirka ugu dambeeya oo dadko dhan ay wadnaha ay farti ku wadaayeen oo ay la yaabeen sawirkanna waxa uu muujinayaa isagana nidaamkii aan naqiinay ee filimada marka la jilayay dhaawaca qofka loogu sameeyo oo waadixa ayuu muujinaya marka atleast waxay ahayd markii sawirka in waxyar laga soo baneeyo bandage lagu dadaboolo iyo waxyaabo lamida laakiin boqolkiiba boqol barnaamijkan dadka indheergaradku waxay sheegeen inuu yahay barankii ama mid ruwaayad lagu sameynayo weli waxaan leeyahay ilaahay baa naga og wixii qarsoon annagu ma ogaan karno sida saadaasha dadka indheergaradka ay bixiyeen ayaa sidaa ah boqolkiiba kontanka kalena dadweynaha ayaan u deeyey sababtoo ah boqolkiiba boqol haddaan ka wada qaato dagaalku wuu sii badanayaa dadweynuhu boqolkii kontan kale idinkaa iskale waxaad doontaan sheeg laakiin hadday sax tahay waxaan dhacay oo dirisla dhaawacaasi ku dhacay waxaan halkan ka caddaynayaa famili saxaaf aan u hadlayo inaan aada ugu xunnahay
isla markaana la tiraayensanahay wixii ku dhacay walaalkeen Dirisle. Waxaan dalbanaynaa hadii ay sheekada run tahay in Dirisle uu helo cadaalad ama wiil ha sameeyo ama gabar ha sameeyso ama dad la soo adeegsado ama wixii doona ha dhaco. Waxaan dalbanaynaa cadaalad. Waxaan ka mid noqon doonaa ama aan koow ka noqon doonaa shaqsiga ugu horeeya ee sameeyo investigating qaasatan qaybta reportka si loo soo saaro arrinkan dadka ka dambeeyay xilliyada ugu dambeeyay Dirisle dadku la kulmay iyo wax walba. Investigating report baaristiisa wax sahlan maaha. Wuxuu leeyahay laba noocood oo ah mid saxaafadeed iyo mid ciidaneed ayuu leeyahay. Inspektarka ayaa shaqo ku leh kan ciidanka laakiin kan saxaafadda waxaa ku leh shaqo investigator reporter qof la yiraahdo oo shaqadanba shaqadiisu ay tahay inay baaraan. Casharkanna waxaan filayaa 2008 inaan anigu bixin jirayba haddana ay igu adkeen in aan investigating ku sameeyo arrinkaas. Labada waan idiin soo gudbiyo wixii jira iyo wixii qarsoon Ilaahay baa naga og. Mar kale iyo mar kale haddii dhibkan dhacay uu run yahay waxaan Ilaahay ugu baryayaa in Dirisle Cabdi uu si degdeg ah insha Allah caafimaad ku siiyo, Ilaahayna uu booga dhayo, ciddii ka dambeysay dulmigan iyo dhaawacan loo geystayna ay cadaaladda mari doonto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan aadna jeclaan lahayn in kaga soo tabiyo oo ahaa muuqaal aad xasaasi u ahaa. Dibintaynu muuqaalada soo socda ugu kulmi doonno iyo weliba xogta dhammaystiran ee barnaamijkan waa saxaafu adna janal idinkala hadlay oo idin leh samasamii salaama wasalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu nabaadiin. Adnay axsan maro alayle inaad tahay ifka samuugu waa radiyo xajigaaga oo aakhirada ebehe jannadihi idinku dee. Amin, amin. Alfa mabruk. Amin, amin. Alfa